madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo magaalada juba ee xarunta koonfurta suudaan uga qayb galay munaasabaddii lagu dabaaldegay heshiiskii dowladda iyo mucaaradka koonfurta suudaan ayaa xalay la kulmay jaaliyadda soomaalida ee ku nool magaalada juba oo ah dad u badan ganacsato ayaa muujiyey sida ay u garab taagan yihiin dowladdooda iyagoo ku bogaadiya hoggaanka sare ee dalka sida ay uga go'an tahay in soomaaliya isku tashato. Aniga markaan matal yar seego waxaa tahay alciza, alciza fi shacabi soomaali. Qof ka soomaaliga wuxuu arkaa inuu ciza fiiku ka arkaa. Qof kastoo soomaali ah maanta wuxuu ka arkaa xukuumadda maxamed cabdullaahi farmaajo inay tahay xukuumat alciz, sharafkii iyo haybadiina soo celisay soomaaliya. Qof kasta wuxuu dareemayaa meel kasta uu joogo soomaali ah inuu maanta maqaamkii soomaaliyeed uu dib u soo laabtay, kalsoonidii isku qabay uu dib u soo laabtay, uu hadli karo oo sheegi karo waxa uu rabo. Taasi waxaa sabab u ah madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo xukuumaddiisa dhallinyarada u badan ee runtii hore loo sheegay. Mudane madaxweyne, farxadda iyo shukrinaqa aanu ku hayno way badan tahay haddaan nayreen soo socdaan. Dalabkaygana waa la sheegay. Waxaan aad iyo aad iyo aad kaaga codsanaynaa inaad maaragtaay dadka meeshaan joogaa waa dad waddanka wax ku tara weeya, waa dadka horumarka waddanka ka shaqeeya weeyaan, waa dadka dhaqaalaha iyo horumarka ku bixinaya. Wax waxay u baahan yihiin waa in la helaa xukuumad Soomaaliyeed oo garab taagan, xuquuqdooda ilaalinaysa, maalkooda ilaalinaysa, waqtiga ku bixinaysa. Intaasaan ka codsanaynaa maxamed. Soomaali laba cuduraa dilay, waxaa weeye qabayl iyo gobolaysi wax la yidhaahda. Waxaa farxad iyo ajaal madaxweyne inaan meeshaan kaaga caddayo adigii wasiiradaadaba. Dadka reer Sawdo waa ka caafimaad qabaan waxaas, boqolkiiba laba boqol ka caafimaad qabaan. Waxaan adiga hortaada rabnaa inaan ka dhirno inaan u mahad celinno shacabweynaha reer Sawd Suudaan iyo madaxweynahooda iyo madaxdoodaba sidii ay noo soo dhaweeyeen, sidii ay noo siiyeen sharciyada, sidii ay shaqada noogu ogolaadeen inaan u mahad celinno. Run ahaantii waxaan odhan karaa maanta xafladii nabadda inaad ka soo qayb gashay, waqtina gelisay adiga iyo madaxdaaduba, yacni annaga reer Sawd Suudaan ahaan waxay noo tahay sharaf aad u weyn. Madaxweynaha dalka ayaa ku tilmaamay wax lagu farxo in jaaliyadda soomaalida ee ku nool koonfurta suudaan ay yihiin dad dalka ay joogaan saameyn wanaagsan ku leh, isagoo ugu baaqay inay kaalin ku yeeshaan dib u dhiska dalkooda oo hadda uu ka socdo olaalaha isxilqaan oo ah mid loogu talagalay in soomaaliya ay ka maaranto in gacmo shisheeye wax ka sugto. Runtii aad iyo aad waxaan aad ugu faraxsanahay in magac fiican aad ummadda soomaaliyeed xaqiiqatan u soo hoyseen oo laga aaminsan yahay dadka soomaaliyeed inay yihiin dad aan caadi ahayn oo xaqiiqatan aada u shaqaysta, weliba dhanka businesska xirfaddeeda aada ugu horreeya. Waa wax runtii lagu faano. Waxaa ceeb ah haddii la yidhaahdo dadka soomaalida ah waa tuugsadaan ama waa tuugo, laakiin haddii la leeyahay dadka soomaaliyeed waxay ku tartamaan dhaqaalaha iyo shaqada, wax ka fiican oo laga sheegi karo mabay jirtaba. Marka aad iyo aad aan kama maqalaya. Waxaan u baahannahay dowladnimadeena inaan dhisanno oo aad gacan ka geysataan oo qof walba oo soomaaliyeed aan farayno aan leenahay ka qaybgal dib u dhiska, dib u xoreynta iyo dib u soo celinta dhaqaalaha dalkaaga qayb ka qaada. Isxilqaan waxaa qayb ka ah in dadkaan u sheegno soomaalida waxay ahaan jireen. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa mar uu ka hadlay hannaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu ka hadlay habka uu kala qeexayo waajibaadka shaqo ee dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaan qaadanay siyaasadda federaalkaan qaadanay oo aan ku shaqaynaa, laakiin waxaa jira waxyaaba loo baahan yahay in la caddeeyo. Dowladda federaalka ah waxay leedahay door waxqabad shaqo ee leedahay oo dastuurku uu caddeynayo. Maamul goboleedyaduna waxay leeyihiin shaqo, degmooyinka ka hooseeyan iyagana shaqooyin ay leeyihiin. Shaqooyinkaasna wax isku khaldamaya ma aha.
حتى هدي قفك الدليلة سياسة والربين وسكو خلطوا وعلى الربا ما جارت يقدرك إد أي قبطان أو يرهدان وحان ودستور لكن عقلك صوبنا وحب شيء جاية إلا هي الدولة دهاء وحب له وأنا فدرال كساسة فدرال كوحوية هاي ودولة دهاء حب له حبنا وحب له هاي وحا هوستاقة أو إمام الشاء أرمها عيدة كقلب كسيدة يدفاع عدلك وحي مامشا سياسة دقالة وحي مامشا سياسة الرمح الدبت وحي مامشا سياسة الإميغريشنكا إي حدودها هاداد مقاشان دولت أول دين وابين تاسبا دولت دولت قبل جدو حاقصو هاري إن أليكي إي جارسيان هديت هاي وحبرشو هديت هاي عافمال هديت هاي إني تتكوض مسؤول كيهين كور قبان هديت هاي عيل إني أسميان إيو عنشورها إني عروريان وقيب نعي كل هذا الدولة دعي إن عكلا مدح وين فرماجة يا كور إنت أوسا كسو عم ببحين مقال هذا جوبا وحارنتا مدح توية دالكاس وكلو كل ما يدقيسا دالكاس سالفاكيرو يكوض هالين حرير كلابادة دال يسيدي لوسي أتكين لها iyada sidoo kale wasiirada arrimaha dibadda iyo ganacsiga labada dal ay kulankaas qayb ka ahaayeen Cali Baasha Cabdullaahi warbaahinta qaranka magaalada Jubba.